taliyaha ciidanka booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa habeenkii xalay ahayd soo saaray amar ku socda ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada maamulada dalka. Taliye Xijaar ayaa faray dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed in ay ku ekaadaan shaqadooda oo ah sugidda amniga iyo ilaalinta hantida shacabka ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qoraal uu soo saaray General Cabdi Xasan Xijaar ayuu ku booriyay dhammaan ciidamada booliiska in ay si wanaagsan ula dhaqmaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Amarka ka soo baxay taliska ciidanka booliiska ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay caasimadda dalka Muqdisho ay ka jirtay xiisad, taasi oo ka dhalatay muddo kororsigii la sameeyey ayna Muqdisho ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo ka soo horjeeda arrinkaasi muddo kororsiga ah. Shamis Cabdi Keeti, warbaahinta City, Muqdisho.